qodobadiyal waxaa la gaaray xilligii aadna la daawan lahaydeen National and International News. National and International News brought to you by Dora TV. Waxbartaan barwaaqo gaarnee. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda waxay idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESL, sidoo kale CARE iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato isla markaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaankaatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhawaada National and International News oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 11-aad ee sanadka 2023, lana mid ah 8-da bisha Jamaadul Awal sanadka 1445 ee Hijriyada Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah ee National and International News waxa aan ku soo qaadan doonaa miisaaniyad sanadeedka xilliga qaboobaha oo maanta lagu dhawaaqay, iyadoo aan markaasi aan isku day doono qodobadan isleeyahay faa'iido ayay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain, siiba dhanka canshuuraha, mishaarada, benefitka, beeshinka, businesska iyo waxyaabo kale oo aan isleeyahay. Waa u muhiim in ay dadku ay waxay ka fahmaan. Sidoo kale habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa qaybta arrimaha bulshada. Inta badan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshada haysata ayaa waxaa ka mid ah dhanka caruurta, oo runtii la doonayo in caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay noloshooda aan wax un aan ka bedelno inta aan awoodno. Daawadayaal, adeegan caawa warka sida aad sugayseen runtii waa war aadi aad u xiiso badan, aan filayo in laga wada faa'iidaysan doono. 22-ka ayay ahayd maanta bisha December, oo la filayay in xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain uu ku dhawaaqo miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankan Britain. Maanta markay ahayd 12-kii duhurnimo ayaa waxaa la isugu yimid baarlamaanka weyn ee waddanka Ingiriiska, iyagoo markaas ay ku sugnaayeen xisbiyada kala duwan ee waddanka Britain oo markaasi doonayay inay eegaan qorshaha uu wado xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka markaasi ka socda. Arrimaha ay dadka aad iyo aad u xiiseynayeen waxaa ugu horreeya dhanka canshuuraha, sidoo kale lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka uu hore u sheegay inuu isbeddel muuqda uu samayn doono. Anigoo markaasi qodobada inta ugu muhiimsan oo keliya soo qaadanaya ayaa waxaan u soo hormarinayaa dhanka canshuuraha iyo mishaarada uu markaasi u xogayaha guud uu ka hadlay oo arrimaha maaliyadda qaabilsan waddankan Britain. Xogayaha guud waxa uu sheegay in National Insurance Number-ka lacagta canshuurta laga qaado halka haatan la dhiibayay 2% ama 2.7% % la gaarsiin doono bisha January 6-deeda sanadkan haatan soo socda ee 2024-ka, isla markaasina ay ka faa'iidaysan doonaan dad kor u dhaafaya 27 milyan oo qofood
أو مركز عشورها ديبا ودا كان بريتن سدو كان الددك السلف إمبلومنتيقا أو شقيستا أو سيد عالق أو شقيستا أيا وحاو أو شيقي إن أي مركز باجين دونان أم عشورتا لغا خادو أي باجين دونان إلا إيو سيديد بقل كيبا أو رونتي قفكي لابق يتبان كن سو قليسي يشان بقل يتضباتن أو لعق بضن أو مركاسي أو سيف غرين دون أما أو باجس دونو أو باجين دونو سيدو كل حقيها قد أو سارد مالية دا ودا كان إنجريسكا وحا أو كهاد لي إن مينمم ويجسكا وهبينكي حالينا إن ير أو كمي دها نقل كاسي ونسو غاري كونو سابسن إن داتك شقيا اي ودا كان إنجريسكا أو هاتن لعقتا اي خاتان اي تاي طبان بان اي افرتن اي لببي لغار سين دونو بش ابريل اي سندك فودن وغسو هيا كو اي طبان بان اي افرتن اي افر بي رونتي والعقادو بدن ارما هاسي رونتي حسبية دا ادبي اسو لويين كونا سابسان عنشورتا اي لعقتا ويجسكا مركاسي دادك سالف امبلومنتي انا عاد بأسو دوويين سيدو كله دادك عادي بأسو قيا او لشيغي الى ايو لباتن اي تدابة مليان او قفوت الى اي كفا ايدي سن دونان دانك عشورتا وحنس قد بيا قيب اي رمتي بلشد اي ادي ادي او دي سوغي ينكونا سابسان بنافتك اما لعاقها اي دولد ديبتو اي لو يقان عيرتا اي بيشنك او اه لبادة شي oo aad moodo bulshada inay isha sida gaarka ay ugu eegayaan Soomaalida oo kaliya ma aha waa dadka ku nool waddankan Britain intooda badan hayaa guud waxa uu sheegay dadka qaata universal credit ka oo wajka ama lacag age kooda uu yahay in dadka markaas 23 sano ay da'doodu ay ka badan tahay loo kordhin doono lacagta universal credit ka لحد بيعتذبوا بخل كيبا بشه أبريل تاسي أورونت وشاقي إنه كل واقعين سبتمبر سنة كاني لاد معنى هذو حاوية قفكي قادن جيري يونيفرسال كريديت لعقت اللو كردين دونا وحاقي قاريسا لحد بيعتذبوا بخل كيبا سيكال هذا إذو كوفسر بخل كيبا لحبان إلا إتذبات بي أي قفك اللو قدري والعقا دو بدا ما شاء الله دد بدن أي مركزي كفا إذا يسدونا وحاو شيء أن ينغو فيرين هنا أيو يري انفليشن كأما إسبدل كا دنك قريها إيو حيابا بدن وقفك يونيفرسال كريديت كو إسكديب أيو إنا يسيدا سيدر تيدا أي كردية اللعاق تاسين حوكيا قود وحاكا لأسي وناكسان وكاقا هدلي وكا باسيت أساسمنت أو يري إن أي ريفوم إيكو سمين دونان وحاوي دادك حانو سنية إسلا مركاسينا أساسمنتيغا لغو سمييو أو شيغي إن قفكاسي حتى لو بهيهي إن او هوييسا أو كشقييو أو معنيهد او يهي وإن او شقييا قفكا ووك كباسيتي أساسمنتيغا لغو سمييني داد بادن أو حانو سنية ياجرا لكن inta badan iska jooga hoygooda waxa uu sheegay waa in loo raadiyo shaqooyinkaas oo xitaa guriyaha ay ku shaqeeyaan ilaa xilligii covidka sidaad la socotaan dad badan oo ku nool waddankan Britain ayaa ka faa'iideystay habka looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo guriyaha marka dadka noocaas ah waxa uu yiri waa inay back to work ay noqdaan oo ay shaqeystaan oo ay shaqada xitaa guriyahooda ku sameeyaan hadduusan aadi karin waxa kale uu raaciyay qofkii markaasi benefitka noocaas oo kale apply gareeyay ama isticmaala isla markaasina diida in uu shaqo u raadsado muddo 6 bilood gudahoodana uu ku keensan waayo wax shaqo ah waxa uu sheegay in laga joojin doono gabi ahaan benefitka oo markaasi laga joojin doono qofkii xanuunsanaya markaa oo intaasi ka soo horjeesta in uu shaqo raadsado muddadaasi gudaheeda
wuxuu yiri si automatic ah ayaan markaasi lacagta ayaan kaga joojin doonaa. Sidoo kale State Bashinka ayaa waxa uu sheegay in 8.5% ay kordhin doonaan lacagaha ay markaasi dowladda ay siiso. Dadka ganacsatada ayaa waxaad moodaa inay aad aad ugu roonayd oo uu sheegay in ay saaciidi doonaan laga bilaabo haatan si markaasi dhaqaalaha waddanka loo kabo. Waxa uu sheegay 75% dadka businesska in discount fiican loo sameyn doono siiba dadka iibiya dharka, hospitalityga, hoteelada, leisure center-kada, goobaha exercise-da ama gym-ka dadka private-ka u leh, iyagoo markaasi canshuurta laga qaadayay markaasi dowladda ay joojin doonto si dhaqaalaha loo kabo. Arrimahan kale waa arrimo ku saabsan sigaarka iyo khamrada. Arrimahaasi runtii kama hadlo, waayo mid sidaasi noo qusaysa ma aha. Siday doontaba ahaatee, xogeyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain dooddii bilaabatay kadib markii uu arrimahan uu ku dhawaaqay ayaa xisbiga Labour-ka waxa uu sheegay in qodobada qaarkood uusan ku faraxsanayn, kuwa qaarkoodna uu ku taageersan yahay dowladda. Waxyaabaha uu dowladda ku taageero waxaa ugu horeeya dhanka canshuurta, sidoo kale wejiska kor loo dhigay. Labour-ka waxa uu runtii dowladda uu kala safnaa dadka xanuunsanaya ee aanan shaqaysanayn shaqadana aanan doonaynin, isaga waa uu ku taageeray dowladda, waayo waxa uu sheegay in xilligan la gaaray xilligii qofka uu guriga uu ku shaqaysan karo. Arrimahaasoo idil markaad eegto, xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain aad iyo aad ayay iskaga soo dhow yihiin. Damadiyaal, qofkii doonaya arrimaha ku saabsan maaliyadda ee xogeyaha guud ee wasaaradda maaliyadda uu maanta ku dhawaaqay waxa uu ka bogan karaa beejkeena. Sidoo kale waxa aad si wanaagsan aad kaga daawan kartaa habeenkan caawa, oo aad moodo saxaafadda waddankan oo idil inay aad aad ay kaga hadlayaan arrimaha barafeedka iyo beeshinka oo dad badan ay markaasi aad aad ay kaga walwalsan yihiin, iyagoo xanuunsanaya in markaasi shaqo loo diro hadduu shaqada uu diidase uu loos garaynayo lacagtii ay dowladda ay ku kaalmeynaysay. Qodobkaasi insha allah arrimaha bulshada ayaan ku falanqayn doonaa ee wararka waddankan Britain habeenkan caawa aan ku soo qaatay xogeyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain oo ku dhawaaqay miisaaniyad sanadeedka sanadka 2023-24 ee xilliga winterka ka hor inta aanan bisha Abriil 2024-ka miisaaniyadda weyn aana lagu dhawaaqin. Dhammaan dadweyne Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay dariska yihiin, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Bash Collection ay haatan idin keentay waxyaabo badan oo uduga ah oo markaasi aad iyo aad u kala duwan. Daawadayaal, ma doonaysaa udug ka duwan udugyadii aad hore u marsan jirtay? Ma doonaysaa in asxaabtaada indhoorab ay ku weydiiyaan waa noocee barafuunka aad marsan tahay? Bash Collection waxay idin hayaan noocyada kala duwan ee barafuunada ragga iyo haweenka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oo giftiyada ah oo aroosyada la isiiyo. Macluumaad intaani ka badan haddaad u baahan tahay kuna saabsan Bash Collection, fadlan kala xiriir taleefanka iyo website-ka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Bash Collection. Bash.